iskaashiga iyo xiriirka la sameynayana waxay saldhig u tahay maamul wanaagii iyo dowlad wanaagii sida furitaanka lugbada qaranka secretary ku jirtay in isdhexgal iska warhayn la sameeyo. Taasi waa waajib dastuuriya in la sameeyo. Waajib dastuuriya marka aan leeyahay waxay ka mid tahay maxay dhismaha qaranka ee burburay in dib loo habeeyo kaabayaashiisii dhaqaale, mid maamul iyo mid siyaasadeed. waxaan rabaa inta aan u gudagelin farinta guddiga madaxa baran ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu yahay daqiiqad in yar ooba inaan agaasimayaashan guud aan halmar aan u bidhaanay guddigu waa guddi dastuuriya sibaa baqsan qodobka 111 xarfka C wuxuu leeyahay awoodo gaara iyo mas-uuliyada gaara ee saara guud ahaan wuxuu ku dhisan yahay xeer la yiraahdo xeer nambar 19 oo guddigani tilmaamaya in la dhiso iyo shaqooyinka uu qabanayo waajibaadkii awoodaha uu leeyahay. Waxa laga rabaa ayaa waxay tahay waxa ugu horreeyay guddigani maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga in uu dhiso. Macnaha la dagaalanka la leeyahay ujeedku ma ahan in dowladda dagaal la gelisho in agaasimayaasha la yiraahdo korkii wadanka uu leeyahay maxaa siyaadiyadu ku dheh. Ma ahan waxba laga baahayo fikirkiini. sidee loo heli karaa dalkan siyaasadiisa iyo boolisyada hadda lasoo bandhigayo oo in badanna idin rahman yihiin, in badanna hadda aad guda jirtaan inna idin dhiman yihiin. Guud ahaan ujeedada hay-adda loo aasaasay waxa waaye yoolkeeda in la gaaro in aynan dhicin isdabamarin maamul, isdabamarin dhaqaale.